munaasabadsi heersare loo soo maamuusay isla markaana ay ku qalin jibinayeen arday tiradooda gaaraysa ilaa ay 68 ruux kuwaasoo bartay cilmiga caafimaadka ayaa maanta lagu qabtay xerada qaxootiga ee xagardheera waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga dhadhaab waalidiin culmuwaalidiin iyo qaar ka mid a shacabka xerada waxa ugu horrantii halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaysa ku soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha iyo ardaydii qalinjibinaysay I think for me it's a very it's a big moment for me because last year when I went to North Coast Medical Training College like it's actually a year ago to just discuss how we can partner with the North Coast and start the cross-border project it wasn't easy because you are thinking of things that people are not imagining And I know some people are saying, do you think those like tutors will go to Dadaab? Eh? Do you think Dadaab is safe? Eh? But you see, with encouragement and discussions, I was happy that finally we made an agreement with the North Coast. And this is a great initiative between IRC and North Coast Medical Training College. And just to remind us of the objective, of this cross-border initiative is to empower local youths. And I would like to say that empowering these youth is a process and not an event. And someone said this is just the beginning. When I look at some of you, I can clearly see that you can go much further than you have reached. And so I'm encouraging you to keep going up. The sky is not even the limit. dhinaca kale waxaa telefishinka caalamiga s b t v la hadlay qaar ka mid a ardaydii qalinjibinaysay waxa ayna dareenkooda u cabireen sida tan waxaan nahay maaragtay ardayda ka qalinjibisay maanta ee ay baratay maaragtay kuliyadda caafimaad oo maaragtay North Coast College maaragtay fursad weyn ayay noo tahay aad ayaan u faraxsanahay maanta in maaragtay aan ka qalinjibiyay fursad noocan oo ku saabsan maaragtay xagga caafimaadka oo bulshada wax loogu taray fursad waxay noo siisay in maaragtay aan bulshadeenna ugu shaqeyno meel kastoo ee adduunka ina ay ka jogaan joogto xarada xagadheer oo maxay ahay ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjibisay North Coast Medical Training College oo ah oo baranaysay dhakhtarnimo muddo sanad ah taasoo maanta qalinjibinteena ay tahay maanta dareenkayga aadi maahan aad ayaan u faraxsannahay annagoo 68 qof ah haddana waxaan diyaar uhay inaan caawino bulshada annaga meel kastoo ay joogto waayo gabar ahaan aniga dhakhtarnimada waxaan bartay dhanka umulisooyinka sida loo daryeelo maamooyinka markay uurka leeyihin iyo kuwa umusha ah marka diyaarna waxaan unahay in bulshada ka caawin meel bay joogto waa cabdixaaji cabdulaahi waxaana ka mid ahay ardayda maanta ka qalinjibinaysay kolleejka North Coast oo ku yaala Mombasa hase ahaatee oo IRC oo halkan ugu tababaray 6 bilood ilaa iyo 2 bilood kale oo internship ah alxamdulilaah maanta waan soo gaarnay maalintana waxay ku beegan tahay maalintii oo annaga aan qalinjibin lahayn waana qalinjibinay awaalmarinadii annaga markaas aan mudnayn waana la siiyey siyaadigaale waxaan ka mid ahay gabdhaha ree ku nool qaxootiyaasha xagadheera waxaan ka qalinjibiyey qaxootiga xagadheera khaasatan dhakhtarnimo community health program aan barinayay marka hadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qalinjibinayo waxaan rabaa waxaan bartay inaan bulshadaydu soomaali ahaato kenya ahaato meel kasta adduunka ahaato inaan waxa ugu qabto waxbarashadeena taasi marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada soomaaliyeed inaan wax bartaan dhammaantood oo ii sasaacideeyaan magacayga waxaa la yidhaahdaa yuusuf cabdi guhad waxaan ka mid ahay ardayda maanta halkan ku qalinjibinayso oo micnaha ay taho micnaha u dhammaysay community health dhammaystay IRC ayaana micnaha ku mahadsan oo micnaha kooskan inoo faasilitad garaysay mase noo fududaysay sidoo kale waxaan mahad celinayaa waalidkaygii oo in badan igu soo dadaalay waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa macnaha ardaydaydii saaxiibadaydii xasan waxaan ku noolahay xarada xagadheer gaar ahaan xagadheere waxaan maanta dareenkayga aad u muujinayaa si fiican waayo ardayda sanad ayaan waxbarinaya maanta ayaa soo gaagabay waxbarashadeeda aan qalinjibine maanta dareenkayga said waa si kastaba haatee maaha markii ugu horreysay sidan oo kale arday uga aflaxdo barashada caafimaadka qaybihiisa kala duwan koorsadan ayaa waxa ay ahayd community health worker cabdirasaaq kaahi miftaax telefishinka caalamiga ee s b t v xeryaha qaxootiga dhadhaab xagardheera